عقلي ولانا انا دولت كل سنه دولت ولانا عقلي كل سنه قرات ولانا كلاب ولانا عظمات دو الى اي نسي الى اي نسي دولت واحد سكرنا عدم سال لو دسن ورا ميشا واوغا مدع لسك جبنا واو كرتو مدع لسو سارا سومرنا تاريخ بدر سومرنا ميشا نسكو دلا سومرنا ميلا سوماليو اس دي هي دتك اسكو دير هيا وايغ وامركي دب لغا هدلين dalkaan gaalada maslaxad bay kaleedahay kaluunkaas badda xeebta dheer ee ugu dheerarsan iyo khayraadka ka buuxa si looga mashquuliyo umada Soomaaliyeed waxa dabka iyo fikirka aan isku leeyneyna ka dambeeya iyaga weeyaan waxaan noomuuqda inay Soomaaliya kala jareyso inay Soomaaliya kala qubayso inay Soomaaliya gacmo gacmeeyneyso inay Soomaaliya Itoobiya mutaqaana maartay noo garbo duubayso dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la joogo waqtiga la xir lahaa isla markaana albaabada la isugu dhufan lahaa xafiiska howlgalka iyo kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaan UNSO xafiiskan ayaa ka shaqeeya arrimaha ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta isku soo dhaweynta siyaasiyiinta ku kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya sidoo kale xafiiskan waxa uu ka shaqeeyaa fududeynta kaalmada caalamiga ah ee Soomaaliya la siiyo waxaana xafiiskan dalkeenna ka shaqa bilaabay 2013kii haddaba ma la joogaa waqtigii la xir lahaa xafiiska howlgalka iyo kaalmeynta qaramada midoobe ee Soomaaliya UNSOM aan su'aalahaasi iyo su'aalo la mid ah hordhignay shacabka magaalada Muqdisho waxba dalka ma weyn qaramada midoobe waayo dagaal ciidankeeda dagaal lama galaan ciidanka lacag ku bixiyaan haddii lacag bixinayaan ay dad siinayaan ciidanka dowladda lacag inaan ku bedelaa aan jeclaan lahaa oo ciidan Soomaaliyeed ah si aan dib u yeeshaan ay wadankana kareeyaan qofka marka adiga oo wax ku sameynaya macna ku sameynaya inuu dan kaal lahaa ma ogiye هتوب أجنبية أسمع هنا وح انتفاق مسكلة وح سحن وح الله مجران ودن كان يرتجي ليهن وح كقبان دافن كويس أنا حالا هذا إيكا دجن وارك تي خوفك على ملهان ودن كل جوني وح حالنا وسومالي لو قتلي مرقوا عطوا عسنا لها إن إسكب حان أنا كأزدلو أسكمينو سيدان دونا هان هذا إيكا دباتونو ولا أنا كبحان قرمني من دبي سومالي لا سعره بقول فيه بقول وسيلو وينيا حيا لسومالي waxa sidaan mataqaana maartay indhahan u yeelay waa qaramada midoobay maxay yeelay qaramada midoobay waxa laaday wixii Soomaaliya loogu talagalay oo nafaqo ah ama mataqaana sahay ah ama mataqaana siyaasad ah wax walba dhulka la gashay marka qaramada midoobay xilligi waxa la joogaa aan ka xoreebin lahayn oo aan mataqaana maartay xanihiin aan fulin lahayn marka qaramada wax naga baxdo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ku maasan yahay inuu qaramada midoobay iyo mataqaana iska saaro maxaa waa siyaasad xumadeeda waxaan noomuuqda inay Soomaaliya kala jareyso inay Soomaaliya kala qubayso inay Soomaaliya gacmo gacmeeyneyso inay Soomaaliya Itoobiya mataqaana maartay noo garbo duubayso inay maxaa waa keenno mataqaana maartay isii keenay si badan ku qaadan lahaayeen inay ka shaqeynayaan waxaas oo dhan waa ognahay marka qaramada midoobay waxaan rabnaa inaan ka xorowno oo aan rabno waxaan doonaynaa hadii Alle idmo inaan wadankan rabno anaga mataqaana danteena ku jirto inaan la heshiino waan ka baxnaa mataqaana gumaystaha gumaystaha mataqaana qaramada midoobay gaal la meel waaba gaba rabno in noo rabeen baris dhacay oo noo keenay waana dhibaataynay waana rafaadinay dowladda hadday ku dhawaaqdeen waaba fiican tahay muslimiintaas hanoo gargaar beereen aan taab aan beerenna makiinado in lay haddii laysi yani hadda sanad kaliya galee ay go'ay sanad kaliya arrimaha doorashooyinka dadka isku soo dhaweynaysa waxaas ma arkiis ma ayaa isku soo dhaweynaya Allah isku soo dhaweynaya maamulkeen maamulka ah ee aqligooda dadkan aqli ma leh koonfur galbeed bay dhabo gaalkaayo dhismarab aqli ma leh miya gaalada leh aqli leh miya maya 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 no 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 se no no se uda ingiriiska miya ma qaane talyaaniga weeri no no se aqli waa leenahay annaga dowlad ku dhisanno dowlad waa leenahay aqli ku dhisanno garaad waa leenahay talaabo waa leenahay caafimaad haddu ilaahay ma sii ilaahay ma sii dowlad waa dhisan karnaa haddaba saa loo dhisan waree meesha waa ogaan madax la iskaga jibinaya waa kurtoog madax la isu saaraya soo marna taariikh badan aan soo marnay meesha isku dilay soo marna weel loo doonanay ma leh hadda waa gar sareena dhaadheero meel weyn loo dhisino barwaaqo soo maray guri meel waan galaa maqaayada galaa saad had bariisiga dhiba leh waa laga dhiba waa cunay qaramada midoobay maxaa leedahay barani qaramada midoobay shaqo kuma lihi qadkan noogu baxdo muslimiinteena noogu filan beereena qadanayna qaramada midoobay dadka u haysta Soomaaliya inay ama maslaxo ama dan u hayso waxaas waxaan leeyahay waa iska sheeko Soomaaliya maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda inay inta isku geysato tashato aayaheeda alla la tawakasho sidaas ayaa xalku ku jira waaye qaramada midoobay arrimo badan ay dalka taageertaa sida dib u heshiisiinta soo dhawaanshaha siyaasiyiinta kaalmada caalamiga Soomaaliya la siiyo
بيدين مقدمية. أرت حقيقي وحان أوران كرا بيله الصومالي ده إسدير هيدات كإسكودير هيا وياك. وأمريكا دبل لقاها الله. دل كان قالوا المصلحات بيكل هذا هاي كلهم كاس. بد حيبت ده إنه قلنا الرسن يا خيرات ككب وحسيل لو جم مشغول يا أمد الصومالي واحد ضبك يفكر كأن إسكول هنا إنه كدم بيا هي قوية. سداس دراد سومالي waxay joogtaa waqtigii la oran lahaa way baraarugtay dhalinyaradeedu sidee SWL oo kale ku deeyeen dalkooda aw istaagaan ilaahooda subhanahu wa ta'ala ana intay ka cabsoodaan dalkan khayraadkiisa gaalada ka dhacsadaan oo ku filay anas maxamed soomaali shabeel tv jamaa asiba abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada